bangiga amal fariciisa degmada balad xaawe ee gobolka gedo ayaa daah furay wejiga shanaad ee barnaamijka hodmiye kaasoo loogu talagalay maalgelinta iyo horumarinta haweenka haysta ganacsiyada yaryar waxaana munaasabaddan oo lagu daah furayay wejiga shanaad ee barnaamijka hodmiye ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka bangiga haween ka faa'iidaystay barnaamijka iyo marti sharaf kale ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay daahir ismaaciil maxamuud oo ah maamulaha bangiga amal ee magaalada balad xaawo barnaamijkan hodmiye ma aha barnaamij marka koowaad oo bangiga amal uu qabto waxaan u malaynayaa hadda sanadkii 18 baa la furay ee 2018 ilaa 4 jeer ilaa 5 jeer markii shanaad wey saan filayo oo isagoo noocyo badan marba midab leh waxa weeye oo maaragtay lacagta la bixinayo marba uu si ku yimid ayaa maaragtay uu hadda yahay waxaan ilaahay u xamdinaynaa intii hore inaan ku guuleysanay oo gabdho badan ay ka qayb qaateen oo meeshaan fadhiya iyo kuwo maqanba haddii ilaahay kuu sameeyo ogol yahay intii mataqaanaa kii koowaad baa lagu guuleystay arrinuu sideedaba marka koowaad haddii lagu guuleysto waxa weeye waa la labayaa marka labaad haddii lagu guuleystana waa la saddexeeyaa marka saddexaad waa la afreeyaa marka afraad haddii lagu guuleysto waa la shaneeyaa barnaamijkan marka hodmiye waa barnaamij loo begay oo gabdhuhu ay ku tabantaabsadeen oo bangiganu amal uu aad iyo aad mataqaanaa uu iyo mas-uuliyad iska saaray inuu sanadkiiba mar gabdhaha maarta u gacan qaado barnaamijkaasna uga faa'iideeyo ilaahay baan ugu xamdinaynaa barnaamijkaas waa lagu liibaanay gabdhuhu aad iyo aad baa maarta hawshaas ay ugu liibaaneen ayay qoysaskoodaba waxaan ugu mahadcelinaynaa bangiga amal barnaamijkaas uu u fidiyey maxaan ahay eedii ilaahay kuu sameeyo ogol yahay gabdhaha sidoo kale waxaa iyana goobta hadalla kooban ka soo jeediyey haaruun cabdi cali oo ah madaxa maalgelinta amal bangi jubbaland iyo sulaymaan maxamed mahad oo ah madaxa suuqgeynta amal bangi jubbaland maadaama laga hadlay maalgelintii waxaan rabaa aniga inaan ku daro dhowr qodob oo ku saabsan adeegyada bangiga uu qabto bulshada sidaa la socotiin markaa maqashid bangi waa meel wax la dhigto bangiga bulshada wuxuu hayaa xisaabaad kala duwan ama koomo kala duwan kii keedka iyo xisaab socotaba bangiga wuxuu diyaariyey akoon la yidhaahdo marwa saving marwa saving wuxuu u talagalay dumarka sidaa la socotiin dumarka xagga keedka ragga way ugu fiican yihiin waxay keeneen dagaalada markay dhaceen hagbad ama ayuutasa u taqaaneen marka marwa saving waxaa loogu talagalay dumarka inay lacagahooda gaarka dhigtaan ay ku kaysadaan waxyaal badan waa la soo maray lacagaha meelo kala duwan la dhigan jiray caqabadana waa laga soo arkay waxaan aragnay goobasaan oo kale ah dad dumar oo dhahaayo lacag baa jiir naga cunay lacag baa aboor naga cunay kiisa noocaas ah dabcan idinkana waa aragteen waa laga yaabaa marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dumarka inay akoomada lacagaha dhigtaan waxaa la ogaaday mashruucan hodmiya marka lagu taageero businesska ay haweenka yaryar ku jiraan marka lagu taageero inuu wax ka bedelahayo dhaqaalaha qoyska tusaale ahaan waxaa la ogaaday in dumarka qaarkood ay wax iska bedeleen xaaladii heerkii nutritionka ama heerkii nafaqada caruurta ay wax iska bedeleen waxaa la ogaaday in heerkii waxbarashada caruurta ay wax iska bedeleen in heerkii dhaqaale ee qoyska ay wax iska bedeleen waxyaalaha aan aragnay oo projectigan aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa dad annagu aan u bilownay lagu bilaabay hodmiye qardul xasan $500 oo lagu bilaabay oo noloshoodu maanta ay dhammaystiran tahay ayaan helay oo ogaanay markaan dib u baaray dadkii aan siinay muddada 5 sano ah markaan dib u raacnay waxaan ka helay dad badan hadda nambar sare ah oo ka bilaabayba middaas wax ka bilaabay hooyo ka bilowday $500 oo la siiyey kuraas caaga kuraastaas lagu fariistay soo gadatay darmuusyo iyo shaah iyo bakeeridii waxay soo gadatay shaah ka bilowday maanta waxaan aragnay iyadoo haysato maqaayad weyn oo maasha allah ah oo maaragtay way ka fargaraysay waxbarashadii caruurtii everything waxaan aragnay hooyo jalaato ku bilowday oo jalaatadii maanta dukaan weyn haysato oo caruur dibadda aaday xataa scholarship waxay ka bixisaa waxbarasho gebagabadiina waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka balad xaawo iyo qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay barnaamijkan iyagoo bogaadiyey barnaamijka hodmiye waa suu daahir u sheegay sheekh daahir 2018 baa la furay
anigu waxaan ahaa dadka amal aad uga sii warqaba. Gabdhahan waxaan u malaynayaa inaan si oga yara xigay. Waa ka warqabay xilliga ay furaysay iyo xilliga hadda ay waddaba aad baan uga warqabay. Weli maanan arag shirkad noocay rabta ha sheegato ta gabdho u yeertay suuqley ah dan yar ah siinayso lacago ay ganacsigooda ku badsadaan ama laga helayo wax fii sabiilillaahi ah ma xaqirayo idsaanoo kale noogu yeertamaan arka annaga haweenkaan oo joogowna weli shirkad noo yeer shirkad waaweyn baa jooga idinta noo yeerto war haweenow kaalaya waxaanayto saan wax u qaata waa dan yar waa suuqley waa ku soo kobcinaynaa waa ku hodminaynaa inta tiraada maana arag waxaan leenahay waxaan bogaadinaynaa barnaamijka amal bank ay horey uga bilowday degmada balad xaawo oo hadda maraya wejiga shanaad haweenka degmada balad xaawo aad iyo aad iyo aad bay ugu maxaan ku dhahaa ugu raysteen maxaan ku dhahaa kor bay u soo qaadeen owlaadoodii waxbarashadooda noloshooda maxaan ku dhahaa dhan walba waa ka dheelitireen waxa weeye gabar walba 500 bay ka bilowday maantana waxaan u malaynayaa nolosheedii dhameyd inay ku kafaysay waa ilaahay mahadiisa aad iyo aad baa amal baan u mahadsan tahay maxaan ku dhahaa mashruuca hodmiye waa soo dhaweynaynaa waa soo dhaweynaynaa mawliid jaamac faarax mawliid galwaab warbaahinta shabeelle magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gedo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed